بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رمان ملك سجوكتان ومد الصوماليات وحال دينك السلامي سلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت قرانا سيدنا اني قرانا انباء عبد الحكيم عثمان نور وكما يعدير شيخ صومالي waxaan maanta u soo galay live-kan oo doonaya inaan ka hadlo arrin waajib ah oo isaaran oo dhibaato weyn ah oo Somali community Minnesota ka dhex jirta. Arrintaas guriyo badan iyo dad badan ba saameysay muddo laba sano ah aan ku waday baaritaan, khaasatan qoys ahaan raaskayaga reerka aan nahay, dhibaato weyn oo xagga dhaqaalaha ah dadkayaga ka cuntay, dad family-gayaga. arrintaas waxa weeyaan arrinta sixirka magaalada ka jira ayaan doonayaa inaan ka hadlo, iyo qofka dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed. intii shalay la socotay page-kayga waxaan soo geliyay nin dabqaad aan soo dhinac dhigay. haddaba ninkaas waa kuma? ninkaas waxaa la yidhaahdaa Maxamed Seyga. waa nin Soomaaliyeed, waa wiil dhallinyaro ah, waxa uu degan yahay Farangaliin iyo terka eeriyadooda. waa ninka ugu dambeeyey ee dhibaatooyinka bulshada, yacni dumarka maangaabka ee Soomaaliyeed dhaqaalaha ka gurta, yidhaahdana waxbaan idin sirxayaa ama saar baan tumaya. waxaan hayaa fidooyo badan oo gurigiisa laga soo duubay, muddo time badan ayaan geliyey. waxaan hayaa inta qof meeshaas gasha ee ka qarabata, yacni iyagoo galay iyaga kasoo baxayo fidooyo ah. waxaa dhacday ninkaasi waa nin caan ah oo magaaladan laga yaqaan, aad iyo aad bay dadku u yaqaanaan, special dumarka maangaabka ee Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad u yaqaana. waxaa dhacday shalay markii aan ka hadlay aan soo geliyay page-kayga oo aan soo dhameeyay baaritaankiisi, wax badanna aan soo bandhigi doono, ayaa waxaa isoo wacay dad badan oo isaga taageerayaashiisii ahaa. qof ka mid a dadkaasi dad aan aad iskugu dheernahay waa ooye. markuu isoo wacasay waxay tiri, waa waala tahayay, waa waala tahayay, waa ku dhammaatayay, aroota ma soo nabad kacsiday, aroota ma toos. horta aroortadi warka waa soo kacay maanta, xataa timihii baa ii soo baxay smaarata. waa soo nabad kacay, ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. allah subxaanahu watacaala ayaa wax dila waxna nooleeya. qof bila aadmiya duulalbuu leeyahay, kanu leeyahay, wuu kusoo raacayaa. yacni no, ilaahay ka baqa, ilaahay ka baqa. qofka hawshaas galaa allah wuu ka fogaaday, diintana waa ka go'a. qofka hawshaas galaa ilaahay waa ka fogaaday, diintana waa ka go'a. islaamnimadiina u naxa dumaro, ka baxa waxaan aad ku jirtaan. ninkaani waan wacay, waanan duubay, waan hayaa waraysiga aan ka qaaday ayaan hayaa, waan soo gelin doonaa markii hawshiisu hadda ay sii socoto. oo waxaan ku yidhi arrimaha noocaasa maxaad dumarka aad u waasha arrimaha noocaas u sida. waxa uu yidhi, may anigu waxaan tumaa waxa la yidhaahda mingiska. waxaan hayaa fidooyo isagoo galgalanaya dhulka, isagoo galgalanaya oo ay ka dul shirbinayaan, dumarku ka dul ciyaarayaan. markaas ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, dhibaatadan gobolka Minnesota ka taagan ee sixirku waa dhibaato aad u weyn. culimadu kamaysan hadlin, waa jiraan meelo lagu quraan saaro oo shifada iyo waxaas lagu sameeyo, laakiin waa dhibaato weyn oo communitygeena haysata. waxaan xusuustaa sanadkii 2015-kii family ahaan dhul maxanta ah reerkayaga taxi tankii la qaatay, yacni almost dumarkii dhul maxanta caruuraha lahaa ee aan garanayay taxi tanki ay qaateen sanadkaasi, ninkaasay ku wada baxeen. wax la diray iyo wax meel kale la geeyay ma jirto. kulli maanta waxay ka wada hayaan ma jirto, saasay taagan yihiin. shalay markii aan galay telefoonkayga ma kala go'inin, waxaa igu soo dhacay warar badan, taleefano badan, dad asxaabtidi waa ooye, duulal buu leeyahayay, duulalku kusoo raacinayaayay, wax badan baad badbaadayay, cadowgaagaa isku jabisayay, waa dhimanasaayay, aroorta soo nabad kicimise. subxaana allah, yaa wax dila yaa wax nooleeya. allah, qofku hadduu ilaahay ku kalsoon yahay, ilaahayna aaminsan yahay, sixirku waxba kama qaado. ninkani wiilkan dhallinyarada ah, anigu oo rabay inaan sharaftiisa iyo cabdigiisa aan ku sii fogaado,
xataa nin la oran karo nin diin wax ka yaqaan ma jirto. Dhaqan ahaan in badan oo taqaana waxa weeyaan yani waa raggan bidixda ka laafiyooday, yani sida aad maqasheenba oo dad badanna ay ku ogyihiin, kuwa u tagaana ay og yihiin, waa ragga noocaas. Markaa rag nin isagiiba ragganimadiisii saasoo kale u galay, yani ayaa haddana intuu $5,000 ama $3,000 oo sida lagu keenay gabadha ku keentay ilaahay ogyahay, ama ayba ka soo qaaday ninkeeda oo taraaglaa oo intaasoo baraf maraya, intay u geysanin inuu dhulka galgasho qiiq u shido oo yidhaahda qiiq qaran kuu shidayaay wax kuu soo jiidaya wax ku jeclaysiinaya, waa xaraam, waa xaraam, waa xaraam, waa xaraam. Dumarka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan ilaahay ka baqa. Dhibaatadani hore ayay uga jirtay magaaladeenna. meel kale oo waxaa jirta hawshan samayn jirta oo aniga cabbaxkiin idinla hadlayay aan fashiliyey oo meeshaas ay soo afjarantay. Soomaalidu ma oga Soomaali community intii caqli leh ayaa og waxyaalaha aan ka qabtay magaalada iyo waxyaalaha aan sameeyay dadka, laakiin intaan caqli lahayn ima oga, laakiin dad badani waa ogyihiin. Meel kale waxaa jirta sidan oo kale ummadda u dhibtay oo nin ummadda u dhibay oo ummadda nafta u keenay oo dumarka maan gaabka lacagta ka dhammaystay ayaa jiray, ninkii waa soo afjaray, waxay igu qaatay muddo lazim 1 year ah inaan kusoo afjaro. Insha allah bidnillaahi kariim wiilkan waan duubay, anoo la hadlayaan duubay maxamed seygaa la yidhaahda, waxaan ku yiri ka jooji dhibaatada aad community ku haysid uu ku sii adkaysto. Waxaan ku yiri anigu ma ku soo dhigayo mana samaynayo, jooji dhibka aad communityga ku haysid. Soomaaliyay hadal badani haan ma baxsho. qof kasta oo meeshaa taga oo maamo soomaaliyeed ama gabar soomaaliyeed ogow kaamarada qarsoon ee shaq Soomaali ayaa dhex fadhida. saacadaha dambe ee habeenkii kuwa gala iyo maalmaha tagaan oo dhan waan ognahay meesha waa la joogaa. kaam waxaan dad badan oona ka filayn ayaa fiidiyooyada ku haya. run ahaantii gudaha dad ka mid a dad baan u diray oo gudaha galay oo laftooda soo duba. haddaad agshinada qaar daawataan, yacni wallaahi run ahaantii wax laga naxo ayaad arkaysaan. qof bilaaadmin saa u galgalanaya iyo dumar yacni baati gashan cawradoodii muuqato oo jibaysan oo yaha wax laga cuudinayo, waa xaraam, waxaas waa shirki, diinta lagaga fogaada. Nimanka sideeda waxaan sameeya ee dumarka lacagta ka dhammaysta waxay sameeyaan qorshahooda oo dhan ayaan idiin sheegaya. qorshahooda waxa weeyaan mid walba wuxuu leeyahay 20 dumara oo uu heergaraysto oo uu lacag siiyo ama wax ka dhaadhiciyo. waxa uu leeyahay mid kasta, qof kasta waxaad ii soo ogaataa waxa uu jecel yahay dumarkan magaalada jooga ama ninka ay la sheekaysata ama waxaas, iyadoo cararas ayay ninka u tagaysaa ilaa uu qof information-keeda si haya ma ogta oo loo soo gudbiyo. ha hebel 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 ayu wa wa intaaske ah waxa baa dhaasa ogey. wallahi maanta igu naxdinta badnay inaan kalmad been wallahi idin sheegay. dad halkan ku jira ayaa arkaya, qof family-geega kamida ayaa wuxuu ku dhaartay section 8 ninkaas isoo saar maalin 40 iyo waa lagu siinayaa 40 baa la iyaa oo section 8 kale si war section 8 waa halkee waa state kale war ma ninkana section 8 ku siiyey mise dowladda ku siisay maya? wuxuu yiri 40 lagu yeedhaya voucherka 40 lagu siinaya, 40 baan la siiyey. halay telefoonkaaga ma kala goyn markii aan qaban waayay, yani waxa inta la isoo wacayay kasaar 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 haga hadli da. markii aan qaban waayay albaabkayga la soo garaacay midnight si aan ninkaas hawshiisa u joojiyo oo aan ka hadlo. dollarkan ka fiiriyey waa kacay maana furin. qofkii ila hadlayay wuu ilmay, maantay ku dhammaatay, doqon baa tahay, waa lagugu shaqaysanayaa, dadka qaaraa la taabanin baa jir, aroorta ma soo kacasid, aroorta baroor. run ahaantii waa naxay, aad iyo aad iyo aad baan u naxay. yacni waxay qofkaasi iga dhigay, qofkaasi run ahaantii horta anuu iga naxay oo yacni qof jecel buu ahaa oo iga naxaya oo raba inuu wax ii sheego, waxun ma ahayn inuu wax ii sheego, laakiin qaabku wax igu sheegay yacni qof bila aadmiya oo xitaa aan cibaadaysan oo fusu ku dhex jira oo isagii yacni shirkiga noocaasa ku jira ayaa aroorta caawa haddaan seexdo, haddaan dayn waayo caawa haddaan seexdo, aroorta aana soo nabad kacayno duulal buu igu soo dirayaa. yacni wax lala yaabay igu noqoto. sidaa darteed brogaraamkii ninka waa soo afjarma intiina meesha ku jirta iyo inta idaawanasaba sida uu kusoo afjarmaan idin sheegaya, inta iga waaninasa ee lahayd ninkaas hageli jooji uu duulashiisa kusoo raacay, duulashiisii hay soo raacaan dabqaadka hay saara wiljeerka hayga duuliya cirka hay diro. markaas waa markaas waxa weeyaan waa saad sheegaysan baruna, laakiin haddii aan inaan sii casaado oo sii ballaadho oo sii qurux batamooyaan aan waxba ka qaadi waayo
ma joojina san fusqiye wixii aad lacagta ku bixinayse waa idin dheeraysiinaya xataa waqtiga bilba ii qabta one month sii qabta one month kaas haddaad aragta cabdixakiinka oo ka sii daro sii quruux badnaada ama sii fiicnaadayba aad aragtaan ninkaa dibdaba hagu tegin wixiinana joojiya dumarow lacagtan aad ku bixinaysaan saar la tumayo iyo fusq waxaa idinka baahan waddankii baahi ayaa ka jirta waddankeenni abaaraa ka jira maynaan ka imaan dad qaniya maynaan ka imaan dad qaniya dal baaba'san ayaynu ka nimi dad baaba'san ayaynu ka nimi oo baaba'ay oo halaabay ayaynu ka nimi dalkeenni waa baahan yahay baahi xun baa ka jirta lacagta aad waxaa ku bixinaysaan qiyaamaha waa la isweydiinayaa wax saar la yiraahdo iyo wax dabqaad la yiraahdo hal dabqaad baa wax le habeen ushidaya wuxuu ku qaadanayaa $1,500 $2,500 maxay tahay waxaas yani maslaanima dadka u taga kolle waa yani sayl waan la wada sheekaysta waa dad aan la wada sheegta waa dad maskaxiyan uu dilooday waa dad maskaxiyan uu dilooday qofka raba ninkaas wejigiisa inuu arko ha aada bejkayga shalay ayaan soo geliyay maxamed sayga ayaa la yiraahdaa faranka liniya terku degan yahay dokumentiyo badan badan badanna waan hayaa waxaan hadda aan bilaabay oo aan hawsha ku jirta qof kasta oo meeshaas gala oo ka taga guriis ka soo baxo halkaa gala ilaa midnight kaamaradu ku jiraa kaamarada qarsoon ee shaq soomaaliba hoos yaalla ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa sixirku waa jiraa oo nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam la sexay laakiin ha aamine qur-aanka ayaa ka adag dad islaamaynu nahay iimaan cartan waxay tiri maxaa kaa galay waa tii tagaysaba laga yaaba iimaanay aada baa umahadsanta waxaa iga galay waa inaan kumanu tega u sheegno waxun haddaad aragtid ilaahay diintu waxaynu farasaa gacanta wax kaga qabo haddaad awood weydid afka wax kaga qabo haddaad awood weydid qalbiga kana wixii xun waa la sheegayaa wixii xun waa la sheegayaa dad islaamaynu nahay wixii xun waa la sheegayaa wixii wanaagsanna waa la isfaraya waa la iska qabanaya wixii wanaagsan waana la isfaraya cinwaanka facebookiisa waxaa la yidhaha maxamed ibraahim waa muhamed ibraahim anaa idiinsoo taageraynaya qof baa iweydiiye dhalad soomaali muhamed ibraahim baa la yidhaahdaa waa ninka hadda woolkayga saaran ee dabqaadku ku dhinac sawiran yahay wuxuuna ku magac dheerayaa maxamed sayga minneapolis waa laga yaqaanaa minnesota waa laga yaqaanaa ummaddii ilaahay rag ma noola dhaqaale ma noola lacagi ma noola caruuri ma noola shirki iyo munkar iyo wax ilaahay uu kaga fogaado dumarkii annagoo markii horeba ku dhex jirnay waddanka aynu ku dhex jirno waddankan gaalo waddan gaalaad ka haajira la yidhaha u haajirna waxaa ina keentay duruuf waan usoo haajirna innagiyo mawjad ku dhex jirna sa u heehaabasa oo badweyn dhex marana oo diinteenii iyo cirdigeenii wax walba sharaftu maalin walba aynu arkano waxyaalo aada xun haddana marka shaqsi diirkii kulale oo soomaaliya diintii kula sheeganaya uu wax fusqiya kugu soo kordhiyo yacni seed u aamusi kartaa damiirkaagu ma ku siinaya inaad ka aamusto magaalada ninkani waa nin laga yaqaano dadka xalay oo dhan isoo wacay waa ooya waa barooranayan cabdixakiin oo manuelaanisabeylahan aroorta masoo nabad kacasa waa soo nabad kaca waliba markaan salaadii subax tukaday salaadii subax saaka u kacay salaadii markaan tukaday ayaan sii seexday hurdo yaroo macaan aada u macaan alxamdulilah waa soo kacay waanigaa nabad qaba wax igaadhayna ma jirto waana ka hadlayaa waana soo daynayaa brogaraamyada aan ka duubay oo dhanna waa soo bandhigayaa laakiin hal shuruud bay ku xidhan yihiin waa halka shuruudu ku xidhan yihin waa inuu joojiyo waa inuu ummadda faraha ka qaado wallaahi waxaan ka hayaa dokumentiyo ninkii hore ee isaga ahaa ee ummadda waalay noocan oo kale ahaa aan ka hayay yaan ka hayaa war laba sano ayaan la duubaya 2 years inta qof gasha dad gudaha ku jiraan u dhiibna camera oo soo duubay waa nin dhalinyaraa waa ninkii maalinta dhood aan qabanaya nin odayo hakaa iskala afkaas waa nin odaya kan waa nin dhalinyaraa waa aad baana magaalada looga yaqaana markii hore laba nin bay ahaayeen way kala goyeen laba jamhuuriyadood bay kala noqdeen midna qola kalaa kaxaysta midna qolaa kaxaysta iyagii baa kala jabay labadoodii marka waxa weeyaan ilaahay ka baqa waxaana waa shirki hana aaminina ha aaminina ha aaminina ilaahay ka baqa diinta waa lagaga baxaa qofka waxaas aamina waa shirki diinta wuu ka baxa dumarow ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa hawshaasna joojiya hawshaas joojiyo ilaahay ka baqa waxa awadaan joojiya hana aaminina waxaan waa shirki waxaan diiniyan inooma fiicna waxaan wax wanaagsan maaha joojiya joojiya dumarow ilaahayna ka baqa waxaase aaminina shirkiga ka baxa.
الشركة كبقى إلهي كبقى الله يا واحد لا وإحنا نوري السجى كبقى سد عني كان وقبقى الساعة والله دتك حالي إلى صوح الله وهنت يا غيرات كبقى الساعة وحيد أنا عبد حكيم وخلاص وامي أما الدول البع لا صدر يا دبقة بكون دري عرق وقول أبو حد هاي دولة واكر إلهي كبقى إلهي كبقى إلهي كبقى الضمرو توجيه مرك كان يم الشركة اللي وجره سحر كوا وح أدهم لعقتي نير إن كان مشقي شنكون أو دولار أي ناقص تك قاعدة سير نجا والله صعدة وحنا يا دوكمنتي عدام ونصاب النجاية وحدي تاني ما أنت وح استجا قط هاي الدينين أنا أش يجي إنه كمان تيجي كت لا فرد بعتدك هاي لكن وح كتم بين الصح إن أن صاب النجا دوكمنتي دي سي والله هذا الشيء ده هذا الله هذاي وان دبي عدك سوى هيا وحن كلا دبي أو هيا تك أدو ذي أردن وان هيا ولي بمرك إلهي هنا أرول سنة متكي مسدي واكل everything وان هيا مركا إن شاء الله وان سود دينا يا وان سود دينا يا وان سو صار يا وحويان وحصل قد يراد هلا قد يراد هلا قد يراد dibaatadani markii hore wadanka waxa ku hayay nin u dhashay wadanka Suudaan oo magaalada degana lana yiraahdo Maxamed isaga laftiisoo karmeel eeri degana ninkaas asagoo soo afjarn hata miidiyaha galay oo tagay xabsi buu galay wala soo afjaray isaga waxana lagu qabsaday wixii lagu qabsaday waxa lacag dhowr boqol kun dollar gurigiisa laga helay oo xarta sheekhu tilmaameen ayaa la yiri aw taxi لعقت التاكسي كمان بحين وحنا دقينا جوري الدولة ذي وعينا عينا وقادني مركا وانو الشيخنا وحنا نكون لي ماجي جاك أيو سمايا انكم قاد وبدان وكسايا من الشيخ لعقت وحا لقصو الصاري جوري سه كلفتي سه ولكم عنا نسي تلحتاقين لكن تانا واحد تادقينين وماشي قول لعقت ديقو متكس انتو كقاب طب بدان ايان ريكورد النكاحية وان كدوبي داد بدن ايان ادكسده او ماشي سجلاي او صاد دوبي مركا محمد زي فرينتان ادي خاص كوت ادينا كو سوتا جوجي دباتا داد كو هيس كومونيتي جوجي وحا ويان انا قف بالادميه كما بقى الله ايان كبقى شرعي انا وان تحجليا وحي خلدن يا وحي صحنا واكلا قانا qofkuna haduu xaq u taagan yahay mar walba waxba isaga ayaa guuleystay waxaan ka codsanayaa intii dambi aad gashay iyo intii aad gaban miskiina aad aqliga ka xaday ee shilmayr oo sida lagu keenay ilaahay ogyaha aad beenta iyo khuraafaadka kaga qaadatay waxa weeyaan waa dhacday laga daba iman maay Soomaalidu waxa ku mahmaahan seese xeer loo xagtaa ilkana ku nabad gala maxamed say fariintan aday ku socota hadda waxaan marasaa inaan maanta live ku soo galiyo sababtoo ah shalay baan kula hadlay tarad baan kula hadlay waan ku digay waxaan ku joojiyay hawshaas aad ku wajirtay jooji xalay waxa soo batay inaad xirtaadii soo dirsatid oo tiraad waxa tiraadaan sheekh Soomaali dabqaad baa la diraya dowlad shiba hawada soo maray halkaas ay ninkale ka soo galayaan guriga sheekh Soomaali bay galayaan sheekh Soomaali bay cirka ula baxayaan oo bajin iyo waxa ay keentay no nin waxas ka baqad ma ihi no nin dabqaad iyo dowl iyo waxa lagu bajiyay ma ihi hadda dabqaad iyo dowl haysto soo dowl jeerkaaga tuuraan tani waxay ku tahay digniin waxay ku tahay umada faraha ka qaad waxaad ku jirtid ka bax qolooyinka u tagaan hadaba fariin u diraya qolooyinka u taga ee ka qaraabtay aan fariin u diraya qof ayaan idin garanaya hatta kuwa dadka u soo hanuuliye oo wacdiye ila nin kala wax sameeyay nin kala sameeyay waa in ogaa qof kasto oo meesha galana waan hayaa video baan ka hayaa iyo picture yaan ka hayaa hadda joojin weydaan hadda kan waan toobi weydaan wax walba waxaan soo dhigayaa public social media wax la iskula turayaa ma jirto ilaahay ka baqa ilaahayna u noqdo intii dambi ka dhacdo waa idin ka dhacday laakiin ilaahay ka baqa sharmarke farax aad oo mahsan tahay what's your problem baad tiri taas ana kaaga jawaabe wixii problem ummada ku hadda waa my problem wixii diinta problem ku hadda that's my problem ay waxaad su'aalo kale ma ka qabtaa wixii ummada problem ku ah oo diinteed problem ku ah ana problem bay ku yihiin hadaan su'aal ka qabto waa lagu sheegayaa hadii laftaada aad magac been soo qaato meesha aad qolada dabqaadka loo tuuratayna dabqaadku ugu qarxay oo naga tag
marka waxa weeyaan insha Allah waxa meesha ku jira waxa ku jira xagarmaan oo ataliye aad u dheer oo xarteeda ka tirsan isaguna investigation wax badan kala socday laftiisa taleefannadiisu waa buuxaan xagarmaan xagarmaan hawshii aad qabatay aad baad u mahadsan tahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waa ware filsan oo xuseen waa ware meeqa dabqaad ku maqan filsan oo xuseen dabqaadada aad baad u dirtay adigu baashi naga yara yare maasha Allah waxa weeyaan sharbaarkii horaan kugu sheegay inaad rahay ugu soo celcelinin waxaan waa wax anigu iskama hadlo markaan live soo galay wax beenana ma sheego beentu nacala talla ala alkaadimi hadiis waxa jira beenta ka hadlaya alkadba yahdi ila alfujur wa inna alfujur yahdi ila annar beentu waa wax aad xun anigu markaan live soo galay wax reality oo dhab aan sheega wax dhab ayaan sheegaa waxaan hayaa dokumenti dhab ah oo video ah oo cod ah oo inta tagta boqolkiiba 97 dadka meesha ku jira ay daawanaya way ogyihiin wayna yaqaanaan ninkaas qaarkoodna wuu tagaan qaarkoodna waa kuwi xalay inta isoo wacaan laha waa dhimanasa aroota soo kicmaysid adaankaa naxanna waa waalantahay dhegaysta waa runta cusub cabdi habeenki markaas seexana isquraan baa la waaba aniga waaba shaqadeyda ayad kursi baa dhagaa ig aan gashadaa qofkuna hadduu aanu aaminin waxaas waxba kama qaadaan dadka ducufada awey dadku u duufsado war ilaahay baa wax dila waxna nooleeya insha allah bidnillaahi kariim allah subxaanahu wa tacaala waxa inaga baryaya dhammaante in ilaahay wixii xun ina dhaafiyo wixii xun ilaahay inaga qabto wixii khayr qabana ilaahay inuu sahlo dhammaan ummadda soomaaliyeed ee gobolkan joogta waxaan ugu baaqayaa midnimo waxaas ha laga hortago culimada ha loo sheego ninkan isnad iisi xaalad halisa weeyaan xaaladan aan maanta ka hadlay maaha xaalad qof lagu cambaareynayo ama lagu dhaleecaynayo miskiin yar weeyaan waxba yacni dhaleecayntiisu aniga waxba ii tarmayso laakiin wallaahi xaalad aad u xun ayay ninkaasi ku hayaa ummadda soomaaliyeed yani cid wax ma yeeli karo laakiin dumarkii maangaabka ahaa war hadda waxaan ku leeyahay annaga faamiligayaga 2015 taxi taanki la qaatay xabad la diray oo soomaaliya loo diray xitaa ma jirto mid wax ku gadata ma jirto halkaasay wada geeyeen mid baana u garanaya kulli halkaasay wada geeyeen hal beena ma sheegay anugu ninkani ummadda dhibaatu ku hayaa xaaladan waa xaalad aad u xun waxaa laga yaabaa lacag nin miskiina oo taraaglaa uu soo shaqeeyey xaaskiisii oo ilaahay iimaanka ka qaaday oo diintii yacni ay ku adag tahay inay shaydaan ka dhaadhiciyo ninkaagii baa naaga kala jeclaaday wuu kuu soo jeesan waa soo jeesa u lacagtu ninkaasi ku marayay caagadaha ugu kaajiyo hayweytu hayway marayay ay ninkaas iisiga qiiqasa u shidaya yacni ay siiso taas waa xaraam ciwaankiisa waa idiin soo qoraya waana idiin sheegaya ciwaankiisaan idiin soo qoraya waana soo dhigaya waana idiin sheegaya ka dheeraada intii tagi jirtay haddaydan doonay inaan ceebeeyo oon fidoyadiina banaanka soo dhigo haddaydan doonayn inaan codadkiinii banaanka soo dhigo ka dheeraada ninkaas lacagda mana hawgeynin insha allah aad baad u mahadsan tahay dhalad soomaali aad baad u mahadsan tahay ilaahay khayr fara badan kusiiyo ballan waa soo dhigaya marka insha allah ilaahay wixii xun hanaga qabto waxaasna ilaahay hanaga qabto insha allah bidnillaahi kariim aad baad u mahadsantiin dhammaantiin ilaahay dambigeen iyo dambiga waalidkeenba ha dhaafo intii dhimanta allah unaxariisto boggeenana burcad ilaahay isku mariyo sixirku waa wax aad u xun shirkigu waa wax aad u xun ummad islaamah ayaynu nahay ummad islaamah ayaynu nahay marka waxaas waa inaynu iska taxadarnaa waa inaynu guryaheennana caruur waa in guryaha qur-aan lagu shidaa waa in awlaada qur-aanka la baraa maxaa hooyada waxaa ku shaqaysanaysaa maxay ka filaysaa ilmaheedi yara ilmaha qur-aanka bara guriga qur-aanka shida ilmaha qur-aanka bara oo guriga qur-aanka shida arrintan hadda ka hor wax weyn baa soomaali community ka qabta laakiin dadku imay ogeyn in yar hadday u badato ilaa 100 qof baa i ogaa oo weliba dadkii ila sameeyey qaarkooda hadda ay ku jira meesha sida xagarmaan oo kale ka mid yihiin ninkaas waa soo afjar waa aniga idiin soo sheega waa soo ninkaa hawshiisa meel baa soo dhigay nin kale ay haray ninkan waxaa jira nin kale oo isaguna ka goostay oo jamhuuriyad gooni u baxday oo qolo kale la goosatay isaga laftiisii dabagal baan ku hayaa waa ku maqanahay isagana waa soo bandhigi doonaa waana lagu maqan yahay marka soomaaliya ka taxadara insha allah bidnillaahi kariim ilaahay wuxuuna dhammaantan hanaga wada qabto
إلهي قلبينا حسوة وافجية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا إذن سوري دونا عوان كيسا إيساو كيسا مركة لهذا.